gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Borama ahna duqa degmada maxamed axmed warsame ayaa maanta soo gabagabeeyay kala fadhi muddo 3 xisha u socday xubnaha golaha deegaanka degmada Borama kaasi oo lagaga hadlayay qorshaha horumarineed ee magaalada Borama iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee dawladda hoose kadib markii uu soo dhamaaday kala fadhigaasi ayaa waxa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabihi kala duwanaa ee ka soo baxay duqa degmada Borama maxamed axmed warsame waxana uu yiri muddadaasi aanu fadhinay waxaanu fadhinay sidii aanu soo dejin lahayn hawl maalmeedka aanu ka hawlgeli lahayn muddada soo socota waxaanu ka hawlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen taasi oo aan doonayno aan filayno inuu dhamaado labada toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay in xoor hoosaadkii golaha deegaanka degmada Borama uu soo idlaado goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay dhaado waxa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku sameynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada maadaama aanu nimidnay bishii toddoba bishii lixaad lix bilood hore ay naga tagay sanadkii lixdii bilood ee dambe soo socotay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin taasi oo wax ka beddel aanu ku sameynay waxa kale oo noo qabsamay Ilaahay mahadiya inaan sameynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3 bilood soo socota iyo muddada 6 bilood soo socota wixii aanu qaban lahayn ka gola deegaan ahaan waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhismo wadada halbowlaha ah ee Borama dhex marta Taharawa Road ama Main Road ama number 1 ka la yiraahdo inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99 ka isha inaanu dhisno taasi oo keenaysa bilicdii waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan layrarkii bilicda magaalada soo celin lahaa waxaa kaloo samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay yiraahdo marka bilicda magaalada ayaan doonaa inaan wax ka bedelno waxaan doonaa qorsheysan 3 bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habeyn xarunta dawladda hoose oo dib u dhis ku samayno qurxin ku samayno hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftirkiisoon doonayna inaanu tayeen u samayno tababarasiino si ay howl maalmeedkooga ugu fududaato inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada oo sanduuqaasoo gaar u noqon doona sidii loo horumarin lahaa degmada taasi oo aanu u furayna cid kasta oo qayb ka qaadanaysa annaguna aanu kow ka noqon doono sanduuqaasi waxaa kaloo baraarootiga ama baahida mudnaanta lixaadan siinayna godka qashinka qashinka magaalada ka soo baxa wuxuu tagaa god godkaasina maaha god leh xayndaab mana qodna marka lixda baraayoroti ama lixdaas mudnaanood baan haddii Ilaahay raaxdo qorshahayaga aan 3 bilood soo socota wax ka qaban doonaa waxa kale oo noo qabsoomay muddada kalfadhigayaga dib u eegis aanu ku sameynay miisaaniyadii ugu shaqeynayay goluhu maadaama 6 biloodna tagtay 6 biloodna ay soo socoto ta kale waxa weeyaan go'aanka goluhu uu ka qaatay sinaanta cadaaladda iyo daryeelka shaqaalaha taasi wax weyn ka taraysa in shaqaaluhu noqdo mid noo siman midan cadaalad ku dhaqanno iyo midan daryeelkiisa ilaalino wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo waxa xaq loogu leeyahayna lagula xisaabtamo geesta kale duqa degmada Borama oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maalinta sabtida olole nadaafadeed laga fulin doono xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Borama isla markaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato waxaan bulshada ku codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa annaguna aanu ku hoggaaminayno maalinta sabtida haddii Ilaahay dhaafsi 8:00 subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii Borama oo ah qaybta Sheekh Cismaan marka jeelka la maro labadii beerood ee danta guudaha waxa buuxiyay qashin waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidayay magaaladeen wax bulsho weynta reer Boramana haddii ay noqoto ururada bulshada iskaashatooyinka gaadiidka bulshada dhammaanteed ganacsatada gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawsha gacan ka geysan karta shirkadaha qashinka inay sabtida 8:00 subaxnimo nagala qayb galaan wa cabsalaan bashiir farax cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Borama